barnaamijka subaxan ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa dhowr qodob. Qodobadaasi waxaa ka mid ah ismariwaaga weli ka dhex taagan aqalka sare ee senatka oo ku aadan habkii iyo qaabkii loo kala qaybsan lahaa khayraadka dalka, iyo sidoo kale talo maxay ka turjumaysaa raggan hadda soo baxay oo aqalka sare ka tirsan qaar ka mida maaragtay xubnaha oo si maaragtay weyn ugu gacan sayraayo dadka loo yaqaano madaxda dalka, ha noqdo madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta, ha noqdo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Odinga, ha noqdo ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto. Tolo, arrintaasi maxay ka turjumaysaa? Sidoo kale waxaad moodaa in hadallo kulul ay isdhaafsanayeen Raila Amolo Odinga iyo ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto oo ku saabsan waxa la yiraahdo deep state iyo sidoo kale the system. Tolo, arrimahan maxay yihiin? Sidoo kale barnaamijkan ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa 45,000 Kenyan Somalis aan kibande haysanin, tolo ayaa tinkooda muxuu noqon doonaa? Waxaa marti waa studioga agaasimaha fulinta dalada ay ku midaysan yihiin kauntiyada soodinta ku yaalo ama kauntiyada la bahdilay loo yaqaano FCDC, waa Maxamed Simba Guuleed oo sidoo kale qoraa ah. Mar kale ku soo dhow RTN. Horta haddii waxaan jeclaan lahaa horta inaan ku bilowno maaragtay barnaamijkan subxan arrinta ku saabsan 45,000 oo Soomaalida dalkani u dhashay oo xaq u leh. Aad maalin dhow xitaa gabar aad Gaarisa kula kulantay, aad maqaal dheer ku soo qortay wargeyska The Standard oo inta badan Khamiis waliba aad maaragtay qayb ku leedahay. 45,000 dabcan kule waxaan aaminsanahay qaar baa sii guursaday oo caruur sii dhalay. Kenyana bila kipande wax ku kala soconayo ma laha, dhibka xagu ka jiraa? Axmedo, horta dadkan sharci la-aanta oo hadda ku jira xaalad af Ingiriiska markaan u turjumo loo yaqaano stateless, dad aan waddan haysanin camal ayay noqdeen. Waa dad Soomaali ah, waa dad u dhashay waddankan Kenya, khusuusan waqooyi bari. Arrintanna waxay ku dhacday waxay tahay sagaashameeyadii waagii burburka Soomaaliya ee qaxooti fara badan ay soo galeen waddanka Kenya oo lagu casumay laguna qaabilay xerooyinka ku yaala Garissa, countiga Garissa, Dadaab, Ifo, waa la wada yaqaana. Baa waxaa dhacday dad badan baa waxay ku biireen xerooyinkii oo asalkooda aan ahayn dad Soomaali ka yimid oo u dhashay waddankan Kenya oo duruufo awgeed ay ku sababtay inay ku biiraan ama iska diiwaan geliyaan xerooyinka qaxootiga. Waxyaalaha ay hadafka ay lahaayeen ku biiridda ay ku biirayeen xerooyinkana waxaa ka mid ah qaar waxay iska rabeen in ay noqdaan dad sponsor hela oo dibadaha inay u dhoofaan. Macnaheedu dabcan UNHCR-ta markaad ku biirtid waxay kaa qaadayaan faraha si fiican. Qaarna waxaa isaga geysa un dhibaato ayaga nafahaantooda u maarata haysata dhaqaal xumo ama dhulkii oo markaa jiilaal iska ah abaar ka jirtay xoolahoodii ka baaba'een oo dee xorooyinka qaxootigana dadka laga siinayo maaragta raashin bilaasha iyo degaan iyo iskool iyo wax walba iyo caafimaad iyo biyo wax walba ay ka heli karaan. Qaar baa saas ugu biiray, yacni duruuf khaas ahaan ayaga maaragtay soo saameysay. Marka inta badanaa dadka labadaas sabab baa maaragtay ku qasabtay. Qaar ba hadda waxay ku jiraan xerooyinkaas ama ka diiwaan gashan hay-adda UNHCR muddo hadda dhowr iyo 20 sano. Wasaashigta qaar waxay ku dhasheen xaaladdaas, waalidkoodii baa dabcan aan haysan sharci ee waddankan sida caadi ahaan ay uga macaamilaan dadka waddankay u dhasheen. Laakiin dee tusaale ahaan shaqo ma raadsan karaan, waayo asaa sheegtay haddaad ID-ga ama sharciga aqoonsiga aad haysanin dee cid shaqo kaa qoreyso ma leh. Waxaa la weydiinayaa tahay qofkaad tahayna waxa uun caddayn kara sharciga aad gacanta ku wadaysa, ma dhoofi karaan, waxbarashada waad ku adkaanaysaa, wax ma gadan karaan oo dhul iyo maaragtay becshara ma bilaabi karaan. Marka noloshoo dhan baa ku adkaatay tirada dadka. Marka saa sheegtay, isbuuc laba isbuuc ka hor baa waxaan aaday
gobolka ama deegaanka Gaarisa waxaan la kulmay madaxda iyo mas-uuliyiinta dawladda dhexe oo xagga joogta. Ayagaa markaa kala hadlay xaaladan maxay tahay, dadkan dhibaataysan maxaa saas loogu yeelayaa. Markaa runtii waxay ii sheegeen dadaal inuu hadda socdo oo dadkaas si lagu sharciyeyn lahaa oo farahoodii, waayo faraha marka hay-adda UNHCR ay kaa qaado iyo waxaa laisku lifaaqayaa faraha oo caadi ahaan waddanka markaa sharciga aad doonanaysid markiiba dabcan haddaad I D aad rabto inaad soo qaadatid ama aqoonsi, farihii waxaa soo baxaya UNHCR-ta. Wixii markay isku dhacaan dabcan waxaa lagu leeyay markaa haaji adigu waxaa tahay nin ama qof ka qoran waddanka qaxooti ku ah, waana waddanka waana ugu dhalatay, waa musiibo, waana arrin aada u foolxun oo dhib weyn dadkeena ku haysa. Madaxduna way ka hadleen xildhibaanka Aadan Barre aada badan mar badan ba uga hadlay, madaxda gobolka aada uga hadlay Gaarisa, madaxda kalena aada bay uga hadleen. Dowladda dhexena markaa beri dhaweyto waxay ku dhawaaqday inay dadkaas sharciyadooda usoo celinayso, farahoodana ay ka saari doonto meeshay ka diiwaangashan yihiin hay-adda UNHCR. Marka si waxaad moodaa in dhaqdhaqaaq uu jiro, laakiin haddana markaad la hadashay dadka arrintan ay haysato waxay ku leeyihiin muddo dhowr sano ayaa nala lahaa, arrintan waxaa laga samayn doonaa tallaabo oo wax ka bedeli kara xaaladooda. Laakiin ilaa hadda daday ku guuleystay ama ay u suurta gashay ma jiraan. Marka si kooban sidee loo kala bixin karaa sidee loogu ogaan karaa inay dalka u dhasheen? Ninka hadda sarkaalka ah oo u jooga dowladda dhexe oo inta looga yaqaano county commissioner ayaa wuxuu igu yiri waxay sameeyeen guddi oo ay ka mid yihiin dad la yaqaano oo odayaal ah oo u dhashay degmada, oo markiiba markaa qofka haddii uu magaca sheego ama cidda u dhashay soo saari kara qofka inuu yahay cidda uu dhashay. Aniguna fahantayda runtii macno weyn ilma yeelays qofka meesha ku dhashay marba hadduu soomaali u yahay. Waxaan aaminsanahay in sharcigu uu qaato, anigu mid waxaanba aaminsanahaba oo taaka dheer iska dhaaf dadka u dhashay Soomaaliya oo inta jooga in sharci la siiyo ayaan qabaa. Iska dhaaf dadka inta u dhashay oo qaxootiga iska diiwaangeliya, waayo xaq darro weyn waayo qofka oo bini-aadamnimadana maaragtay meel weyn uga dhacayso, meel xun maaragtay uga dhacayso. Qof waddankan ku dhashay 1990 dowladda Soomaaliya markay soo burburtay, maanta qofkaas meeqaasan u jiraa? 30 sano. Waa 30 years, 30 sano ayuu qofka jiraa. Caalamka, adduunka kale, iska dhaaf waddankan Afrikaanka oo dadkan walaalahanahay oo nala dariska ah, adduunka oo waddamada maaragtay qurubada oo dad annaga nala jinsiyana aan ahayn, asalna aanu maaragtay wadaagin oo diinna aanu wadaagin, ba markaa 3 sano ama 4 sano 5 sano joogtid baasboorkooda weyn maaragtay wejiga kaa saarayan. Dee annagii dadkeenii walaalaha runta deganaa oo nala joogay oo nala dhashay oo dhulkeenii nala leh, runtii gobolkan waqooyi bari aad arkaysid waa dhul Soomaaliyeed, run musabban waa dhul Soomaali. Marka anigu qofka Soomaaliga ah hadduu jigjiga joogo, haddii uu Jabuuti uu ku dhashay, haddii uu Muqdisho ku dhashay ama Gaarisa ama Wajeer ku dhashay ama Siyolo, ani waxaan qabaa xuduudadan inaan loo kala soocin. Haystaan jinsiyadoodii, laakiin inaan laga celin karin inuu intuu imaado ka shaqaysto ku noolaado oo la wadaago dadka dhaqaalaha, waayo Yurub waxay qabaan European Union, waa la sufuray xuduudadii, waddan kalaas kasoo degi kartaa. East Africadan kale ayagana way tijaabeen, inkastoo ay u socon laadahay, laakiin maanta sharciyan ahaan qofka Kenyaanka maanta Uganda ama wuxuu aadi kara Rwanda inuu iska dego ha waxaa loo ogolyah, waayo isagoo Uganda ku dhashay. Marka example ahaan lacala haddii ahaan lahayd Uganda oo burburtay 1990-yadii oo maaragtay Ugandeska ay dalka Kenya soo mar hore la siin lahaa. Tanzania voices, Burundiyankii reer Burundi qaxootiga ku ahaa 70,000 qof bay hal mar sharci wada siisay. Marka in loo doodo dadkeena xataa qaxootiga ah oo inta ku dhashay, inta ku noolaa 30 sano 20 sano, in ID Kenyan oo farta laga saaro xaqay u leeyihin dastuurkan qoraya
dastuurka kenya 7 years qofka duu joog ama haddii kale cunuga ku dhasha kenya oo ama ilaa iyo asagoo 8 sano jira isku arka asagoo kenya jooga meeshu asalkiisa uu ka yimidna uusan ogeyn sharciga uu qorayaa fiiri in sharciga la siiyo wadankan caadi ugu soo biiro uu ka shaqeyso ku noolado midda kale dadkan aad arkaysid caruurtan ku kortay qaxootiga inta badanaa intay wax ku barteen qaar jaamacadahay soo galeen waa dad hadda shahaadooyin haysta waa dad karti badan wadanka naftiisa waxay u tahay faa'iido weyn in dadka noocaasi waayo waxay yihiin waa dad maskax leh waa dad aqli badan soomaalideena runtii annagoon faanayn waxaan u maleynaya inaan ka mid nahay dadka ugu firfircoon adduunka sida maaragtay furnaashada iyo wax qabsashada haddii fursad yar if loo furo alxamdulilah way shaqaysanayaan wadankana wax weyn bay usoo kordhin lahayn laakiin waxaad moodaa in hangool saas dadka loogu hayo oo laga dhigayo dad maaragtay ka yimid qaarad kale oo aan shaqo inta ku lahayn marka dadkan 45,000 oo gaarisa xerooyinka hadda ku jira ama ka diiwaangashan sida ugu dhaqso badan in lagu adkeeyo madaxdeenno dhan ay gacanta intay isu geeyaan isqabsadaan iridaha garaacaan waxbayaysan barbaryan.